قوية الصوماليات او دوان سيجيدي او كو جيريو دا قرح كدعي مغالا دا مقدشو غارحان اسجوز كا اكس كنترول ايا وحالسو درستي حالد نور الحما وحاي بلشدا الصوماليات ايوغو باغضي اني عاويان سيدا واركن او ينوغو دياري وريهن عبد عزيز ريالي مقعيق آمين محمد الله لو دا عنوك آهستا آبود نوحاو كو دنتخارحي اكس qarigi ekis aan ku dhintay hadan wax oon dad oo ilmaha waa hooyada laba caruur oo aad u yar isla markaana uur leh saygeeda wuxuu sababsaday qarigi ekis control kaasi oo dad fara badan oo Soomaali ay ku dhinteen duruufahan nololeed iyo xaaladda ay la daalaa dhacayso markii laga soo gudbo culays kale ayaa iminka soo wajahay oo gurigii ay degneed ayaa laga saaray iminka ayadii caruurteeda waa dibad joog wax oo aan had dab ugu shidnaay ma haysto dhul meel aan saxnaayn ma laha meelahan aan jooga ina meeshii aan joogo waa ii jeedin inta wax ii soo dadaashaan aan rabnaa ma haysato qoys caawiya oo dhaqaale leh mar way qaddaa marna way quudataa sida oo ay tahay ma aan keligeed oo waxay haysataa laba caruur ah iminkana waa xaamilo oo da'di dhalmada ayay ku dhawdahay uuran lahayay wax oo lacag oo dab ugu shitan mees dabkoodan waa dansan yahay ehelkeedu wax ma haysto maskiin waa iyuk bab wax waasin yahay habeenko waa qatnaa habeenkuna waxa ii soo dhiiba dadka Soomaaliyeed ee samaha jacel ayay ka codsatay inay caawiyaan waxayna sidoo kale baaq u dirtay madaxda ugu sarreeya dalka Soomaaliya inuu soo gargaaran oo wax nuu soo taraan oo nuu soo dadaalanaa rabnaa madaxweynaha dalka Soomaali wasal wasaaraha inay nuu soo dadaalan oo haddana soo gaaraan aan rabnaa wax oo aan had dab ugu shidnaay ma haysto dhul meel aan saxnaayn ma laha meelahan aan jooga markii laga soo gudbo allihii abuuray ma jirto cid kale oo ay ciirsanayso oo ay caawinaad ka sugeyso marka laga reebo dadka Soomaaliyeed iyo qof walba samaha jacel oo doonaya in inantaani uu caawiyo waa hooyadii ugu da'da yareed intaan arkayay qoys dhiban oo xaaladu ay ku xuntahay Cabdulcasriil Soomaali Cable magaalada Muqdisho